bsmillaahi raxmaanraxiim aniga wax badan inaan ku daro ma rabo dhammaan waa salaamintien xildhibaanadeena sharafta leh ka socdo arimaha bulshada baarlamaanka wasiirkeena caafimaadka agaasimaheena guud agaasimaha mahadka caafimaadka la taliyyaasha iyo shaqaalaha gasaaradda iyo agaasimaha nutriton-ka oo maanta howshaan mxuu ahaa degidda u ah barnaamijkan waa barnaamij aad io aad u fiican waa barnaamij u baahan wacyigelin oo badan in laga sameeyo muxuu ahaa bulshadeena soomaaliyeed gaar ahaan hooyooyinka maxaa yeenasnujins waa sida loo sheegay nasnuujinta hooyada wuumxuuaa cunugaas yar wuxuu ka celinaya cudurada badan ee ku dhici lahaa wuxuu faa'iido u yahay hooyada ocudurrada ka difaacayo sida loo sheegay waxay faa'iido u tahay cunuga waxaa loo baahan yahay keliya maanta waxay tahay sharcigan inaan dhaqangelinno maxaa yeelay waddomada dariskeenna ah oo dhan iyo adduunka oo dhan waxay qabaan sharci kala haga inaanan wixii la xayeysiin karin inaan maxay ahayd caanaha iyo naaska oo hooyada aan isku mid laga dhigi karin inaan maxay ahayd muxuu ahaa loo noqdo jambiyon waxaan rabaa inaan idiin sheego annagoo toddoba qof ah ayaan ka qayb galnay barnaamijkan waxaana soo ballanqaadnay soomaaliya in ay muxuu ahaa naasnoujinta boqolkiiba boqol hooyooyinka lagu wacyigeliyo sharcina laga soo saaro dadka sida qaladka ah u samaynaayo caanaha mx ahayd aang foormalaha aan saxda ahayn inaan joojinno oo aan qofkii muxuuah sharci aan usoo saarno maanta waxay buddigid u tahay inaan annaga maanta meeshaan u fadhino inaan isku wada muxuu arintaan markaan presentationka dhagaysanno inaan horu u qaadno inaan dadkeenni ka ilaalino waxaana anaga ogeyn in loola xayeysiiyo oo la siiyo xayeysiinta muxuu aha anaga ma rabno inaan qaadano naaska caanahiisa wax lamid ah ama lagu xayeysiin karo ama lagala mid dhigi karo ma jirto sidaas darteed waa inaan anaga maanta go-aan ka gaari karnaa dadkeenna soomaaliyeed khaasatan muxuu ahaa waxaan barnaamijka maanta u fadhina ah naasnuujinta inay helaan naasnuujintii saxda ahayd maxaa yeele haddii cunuga caanaha sida saxdaa loo siiyo naaska hooyada ma arkaayo dhibaato maxay ahayd koritaankiisii waxbarashadiisii firfircoonidiisii dhammaan marka saas daraaddeed waxaan rabnaa walaalaheen xildhibaanada oo annaga maanta muxuu ahaa nala midka ah oo muxuu ahay shalayna aan isla soo shaqayna maantana aan isla shaqaynayno waxaan idinka codsanaynaa arintan inaan xoog si xoog ah aan u gelino sababtoo waa waxna laga sugaayo waa wax waddankeenna keliya ka maqan inaan darder gelino aadaio aad a u mahadsantiin